Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Xile Maryan Dhaasaleen ayaa shaqada ka cayriyay wasiirkii guryeynta ee dalkaasi Itoobiya Mukiro Haile oo sidoo kalena ka mid ahaa guddiga fulinta ee xisbiga EPRDF. wasiirkan oo isku gobol ka soo jeedaan Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sidoo kale ka mid ahaa xubnaha ugu awoodda badan isbahaysiga EPDM. ilaa iyo hadda wax faahfaahin lagama bixinin sababta shaqada looga cayriyay wasiirkan iyo inay xidhi la leedahay qalalaasaha ka taagan dhulka sida xoogga looga qaaday dadka oramada kuwaasi oo markii dambe isu bedelay dibadbaxyada xoogga badan ee ilaa iyo hadda ka socda dalkaasi. wasiir Mukari ayaa noqonaya mas'uulkii labaad ee ka tirsan golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee xisbiga EPRDF ee shaqada laga cayriyo. bilo ka hor ayaa ahayd markii sidan oo kale shaqada laga cayriyay Salam Jamena oo isna ka tirsanaa guddiga fulinta ee xisbiga OPDO iyo sidoo kale EPRDF iyadoo markii dambena xabsiga la dhigay welina uu xidhan yahay. dadka siyaasadda indha-indheeya ayaa sheegay inuu Ra'iisul Wasaare Xile Maryan ku qancinayo shacabka oramada maadaama wasiirkani ahaa ninka muranka dhaliya isla mar ahaantaana ka dambeeyay qorshaha mustaqbalka ee magaalada Addis Ababa oo Itoobiya u horseeday xaalad qalafsan iyo dagaal sokeeye. wararka ka imaanaya deegaanada xadka ah ay wadaagaan qoomiyadaha Amxaarada iyo Tigreeg ayaa sheegaya inuu dagaal qoomiyada ku salaysan ka bilowday deegaanadaasi kuwaasi oo inta badan lagu bartilmaameedsanaya dadka ka soo jeeda qoomiyada Tigreeg ee Itoobiya xoogga ku haysta. shacabka Amxaarada ayaa waxay si isku mid ah u weerarayaan saraakiisha ciidanka ee qoomiyada Tigreeg iyo dadka shacabka ah waxaana magaalada Gondar iyo nawaaxigeeda lagu dilay dad badan oo u dhashay qoomiyada Tigreeg ee Itoobiya haysata. xisbiga TPLF ee xukunka xoogga ku haysta ayaa mar kale ku eedeeyay dibadbaxyadan ka dhacay gobolka Axmaaradu inay ka dambeeyaan siyaasiyiinta xisbiga ay bahwadaagta yihiin ee ANDM. dhanka kale maamulka kilalka xabashida ayaa maalintii shalay ahayd ciidamada militariga ee dalka Itoobiya qayladhaan u diray kadib markii ay ciidamada booliska federaalka Itoobiya ee dalkaasi wax ka qaban waayeen rabshadaha ka dhacay guud ahaanba gobolka xabashida ee wadanka Itoobiya. dowladda ayaa sheegtay inay xabsiga dhigtay kooxaha soo abaabulaya dibadbaxyada iyadoo warbaahinta madaxa banaani ay sheegtay in kumanaan qof oo shacab xabsiyada la dhigay. waxaa la burburiyay xafiisyada dowladda halka qaar la biliqaystay kuwa kalena dab la qabadsiiyay. sidoo kale ciidamada ammaanka ee maamulka Addis Ababa ayaa sheegay inay kala cayriyeen dibadbaxayaasha balse waxaa cad in xoog iyo awood naxariis darro loo isticmaalay dadka dibadbaxayaasha. xaaladda Itoobiya ayaa mid aan wanaagsanayn marka aad fiiriso sida ay u socdaan dibadbaxyada ka socda gobolada ugu muhiimsan dalkaasi ee Oromiya iyo Amhara. hay-adaha xuquuqul insaanka iyo ururada bulshada rayidka ee Itoobiya ayaa si wada jir u dalbaday in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo xasuuqa iyo gabadfallada ka dhacay gobolada Oromiya iyo Amhara. dalabaadkan ayaa yimid xilli maamulka Addis Ababa cadaadis xoogan saaray dadka goboladan iyadoo boqolaal shacab lagu dilay guud ahaanba labada gobol. Itoobiya ayaan weli ka hadal dalabaadka ka soo yeedhaya kooxaha xuquuqul insaanka iyo ururada bulshada oo dalbanaya in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dhammaanba gabadfallada ka dhacay wadanka Itoobiya. madaxweynaha wadanka waqooyiga Korea Kim Jong-il ayaa amar ku bixiyay in la toogto Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dhinaca tacliinta sare ee dalkaasi kadib markii uu ku eedeeyay inuusan ixtiraam iyo qadarin u haynin. wakaaladaha wararka Kooriyada Waqooyi ayaa baahiyay in madaxweyne Kim Jong-il uu ka cadhooday markii Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka uu booqday qasriga madaxtooyada kadibna uu diiday inuu madaxa u raariciyo. mas-uulkan la dilay ayaa la sheegay inuu ku gacan sayday inuu madaxa u raariciyo madaxweynaha waqooyiga Korea. taasina waxa ay keentay in madaxweyne Kim Jong-il uu amar ku bixiyo in mas-uulkan la ciqaabo si xun loo dilo. mas-uuliyiinta dalkaasi iyo dadka kale ee booqda xarunta madaxtooyada waqooyiga Korea ayaa waxaa waajib ku ah inay madaxa u raariciyaan madaxweynaha naxariista daran ee dalkaasi waqooyiga Korea. dilka mas-uulkan ayaa la sheegay in loo adeegsaday gantaalka garabka laga tuuro ee loo yaqaano baasuukaha waxaana arrintan loo arkaa mid madaxweynaha dalkaasi uu ku cabsi gelinayo mas-uuliyiinta kale ee dowladiisa.